ciidamada soomaalida ee lagu tababarayey eretareya waxa ay qayb ka qaateen dagaalkii tigre ee sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca malaayiin kale sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo xuquuqda aadanaha ku saabsan oo ay soo saartay qaramada midoobey arrintaasoo sii murjinaysa walaaca ay qabaan waalidiinta soomaaliyeed ee carruurtooda weysan laga soo bilaabo nofeembar ladaaakii ciidamada difaaca qaranka etoobiya iyo dhiggooda ka socday eretariya waxay saldhigya ka dhigteen gobolka tigreega iyagoo baacsanaya dagaalyahannada jabhadda xoraynta dadweynaha tigreega ee magaceeda loo soo gaabiyo t p l f laakiin warbixinno badan ayaa sheegaya in ay si weyn ugu xadgudbeen xuquuqda aadanaha sidoo kalena ay adeegsadeen dhallinyaro soomaaliyeed oo si qarsoodi ah looga qaaday magaalada muqdisho horraantii sannadkan warbaahinta gudaha iyo dibadda ayaa daabacay warbixinno ku saabsan ka qayb qaadashada askarta soomaalida ee dagaalka tigreega inkastoo la soo sheegay in qaarkood lagu dilay laakiin dawladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa beenisay sheegashadaasi waxayna dowladdu qilatay in boqollaal askari ay tababar ugu qaadday dalka elitariya qaybo ka mid ah warbixinnada waxa ay muujinayaan in qaramada midoobay ay heshay caddaymo la taaban karo oo muujinaya in askarta soomaalida ay ku lug yeesheen dagaalka tigreega iyadoo xustay in ay la safnaayeen ciidamada ka socday dalka eritareya inkastoo warbixintu aysan sheegin tirada rasmiga ah ee askarta soomaalida ee ka howlgashay gobolka tigreega haddana waxa ay sheegaysaa warbixintu inay ahaayeen kuwa laga raray xeryihii milatariga ee ay tababarka ku qaadanayeen una gudbay dhanka gobolka tigreega warbixinta qaramada midoobey waxa ay sheegtay in ciidamada soomaalidu ay joogeen gudaha itoobiya xilligii agsum lagu xasuuqay boqolaal qof oo ka soo jeeda gobolka tigre magaalada aksum oo lagu sheegay inay tahay macbad barakaysan oo ku yaalla waqooyiga dalka tigre waa waqooyiga gobolka tigre ee dalka itoobiya ayaa lagu xasuuqay boqollaal qof oo shacab ah sida ay sheegtay qaramada midoobey warbixinno badan oo ay daabiceen kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta caalamiga ah ayaa shaaca ka qaaday dilal wadareedyo lala beegsaday dadka ku cibaadaysanayey magaalada bishii noofembar ee sannadkii hore oo u badnaa caruur aan waxba galabsan iyo dumar marka laga soo tago wararka sheegaya kulluglaanshaha ciidamada eritareya ee dagaalka tigree ergeyga gaarka ah waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixinno sheegaya in askarta soomaalida ee laga raray xeryaha tababarka milatariga ee dalka eritariya lana geeyey jiidda hore ee tigreega halkaasoo ay ku wehlinayeen ciidamada eritarega markii ay ka gudbeen xadka ethoobiya ayaa lagu yihi warbixin ka soo baxday qaramada midoobey dowladda federaalkaah ee soomaaliya waxa ay beenisay ka qaybgalka askarta soomaalida ee dagaalka tigreega waxaa lagu soo warramayaa in guddi ka tirsan baarlamaanka ay madaxweynaha soomaaliya ka dalbadeen sharraxaad ku saabsan halka ay ku sugan yihiin ciidamadii soomaaliya ee loo diray eletareya ergeyga gaarka ah waxaa lagu wargeliyey inuu guddiyada arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka ay ugu baaqeen madaxda qaranka waa madaxweyne farmaajo in uu u diro wafdi xaqiiqo raadina asmara si baaritaan loogu sameeyo ayaa la raaciyey warbixinta ka soo baxday qaramada midoobey بسم الله الرحمن الرحيم <applause> شركة نجرا إدمان تو حكوسا هاي أيضا كي لوق هذه إريتريا هي حالة كسوة سو كورتي سيد على سعوتان وحصاب حي وربحين كصاب حذي قرمة مذوبي جرحان جد لوح الساري باريتانكا تعديد حقوق الإنسان كا كدعي قبل كا تجريجا الود درسنية هاي ربط كاس وحكو قرناء إن ay arkeen guddiga ciidamo soomaaliyeed oo ah kuwii loo qaaday tobabarka eritrea oo kasoo gudbay xadka oona usoo dhowaaday meesha lagu dirirsan yahay asum deegaanka la yihaahdo agteeda saaad la socotaan hore waxaa u jiray kumanaan dhalinyaro soomaaliyeed ah oo dowladdii uu hoggaaminayey madaxweynaha xilligiisa dhamaaday maxamed cabdullaahi farmaajo ay u qaadeen dalka eritrea oo ilaa iyo hadda lala-aa meel ay jani cirib ay dhigeen

nabadsugidda meel ay ka tirsan yihiin iyo hanaan lagu qoray oo lagu qaaday ma jirin dowladduna way ka aamusneyd intaas ay waalidiinta dalbanayeen inay ka jawaabaan way diideen oo waa aragteenoo mar kasta oo la weydiiyey arrintaas way ka maagaan oo way ka sagsaagaan maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka tigreega ah haddaba way dhamaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuuanayo mas-uuliadda way dhamaatay waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo waaan dalbanaynaa in wiilashii soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka eritrea ay dowlada ka jawaabto waan ogeyn horena waa usheegnawaaku ecelinay laakiin hadeertaan waaa soo baxday warbixin caalami ah oo qaramadii mudug kasoo baxday o arntika maraatis waaaubaaqaamadaxweynha ikiisadhamaaday inuu banaanka soo istaago mas-uuliadd arintaas aado waaanusheegaahacabka soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dambiyada uo dalkan ka gala oo ay kamid tahay in dhalinyaro soomaaliyeed uo dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan soomaaliya arintaasna arin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn waxaan rabaa inan la hadla ra-isal wasaaraha roble oo hadda mas-uulkah amniga dalka laguna wareejiyey meel fagaaraa iyo madal qaran intaba waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan waxaan rabnaa inuu arintaas ka gabanin oo banaanka usoo istaago oo cadeeyo mowqifkiisa arintaas ku aadan maadaama hadda isaga uu ka yahay dalka raiisal wasaare xukuumadiisan ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday inuu arintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan ucadeeyo la gurmado waalidiintaas la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran حبناها دتك كأه دولة جولة إذا سيدا سو كلا إني مسؤول وحال يرى هذه هذا التاريخ أو الجوهرية هو جميه أدرى مدو ودك مراك كمارتن لوثر كينغ أو يري إن جاستس إيفروير is a threat to justice everywhere. عدالة در هذا مال على وهي حالس عدالة مالك نبض در هذا مال كده على نبض مالك يجرت. saas daraadeed waaan kasoo qaadnaa walidiintaas ilmahooda ayka maananaga aamaa wama ubaoyegaak anta dow goboleedba dhainyao ayaa laga qaaday degaanaooda aya aysaogeyn markaor aaraadeed arintan waa arin natnalsaari aarae madawaha aria si dhab oo degdeg a oo sr gadmaaamitkusoo baay warbiinada caalamigo masliyadaas ataayaagbisidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal ee kumeelgaarka xilligooda ooyahay ayagana sidoo kalekaasatan gudiyada amniga io difaaca waa ina arinta mas-uliya ska saaraan u istaagaan oo ay waalidiinta la saftaan oo arintii maadaama ay soo cadaaneysa maalin maalin ka dambeyso ay gudiyadaas baaritaan ku dhaqaaqaan oo ay la isaabtan arintaas ku aadan inta yaro uhartay dadka soomaaliyeed koleyt ilhibaano labada aal doorashay rabaan inay intaas ummada soomaliyea ku sheegtaan oo ay isaabtaas ay banaanka soo dhigaan ayaganaugu baana runtiwaa arin aad io aad loga noo arintaa in mudoaa dabataagneyn dadkuanala yaabaaymarkaan lahan ciidamadu meelo kale ka dagaalameen laakiin hadeertan waa arin caalami ah oo banaanka soo baxday annagana de dadka soomaalieed aqooda iyo inay cadaalad helaan utaagneyn ayadaan dhibaato badan u marnay jidkaasaana ku taagannahay sidaas daraadeed waa dhammaatay xiligii lasku qarinayey boorka xiligii laga dhuumanayo mas-uuliyadda farmaajo waaa laga rabaa maanta in banaanka sooistaago aduukikcadeyy cidki akaa ka aaday i mee kalekadagaalamayaan saadaraadee mauuliyaaataa rabnaa banaaka soo istaago o wa badankdut dadkasomaaliysakahumaiidintakhwgdntsaaa oo wiii aan tabar lenaayaan lagarabtaaganahay ayagana inaysa ka uusann in aooda raadsadaan oo ila aooda aka hela imahoodi loo soo celinayo oo guryahooda loogu soo celinayo naf iyo nolol waxay tahayba kii dhintayna xataa loo sheega xaqay ulehin waalidiintaas magdhowna laga siiyo sababta u dhintayna loo sheego kii noolna in loo keeno loo soo celiyo ayaa waalidiinta kula safannahay waxaan ugu sheegayna xaqooda inaan la raadinayno waa amaasantihiin intaas ayuu ku saabsanaa maanta shirkeena jiraad wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu